وفتي هوغامن اي مدحوينها السومال لان موضان اي موسى بيحي عبدي او مالوه ودن بيه سعودة الكمر اي قار كمدا قبالادا اي دقموين كالسومال لان ايا سوغار اي دقمد عيلفويني قلبيت كا قبال كالسناك وفتي هوغامن اي مدحوينه وحلقه هرتقيدين عا قلبيت اي يوضو شعب كودغن مغالادا عيلفوين اسود ويين مدحوينه ودا سيكال اي لاب اه اوان لوكال هارين اسلمار كان اي روحيين عالان كا استان تا قران كالسومال لان اي عالي مغوين يوضو إلا ساك هيبتي وابري اي وديار سنايين شعب كود سودوينت مدحوينه ودا سودوينت كدب واح وفتقو هغامن اي مدحوينه اللو سو قلبي يقودها مغالادا اي قوبتي لو استي سودوينتا هالكا سو اي كسوغنا اي كمانان شعب ويناهي وغورين واح قوبتا سي كهدلي مامل كدقمد عيلفوين عقال سرادين حلبانو كترسن golaha baarlamaanka Soomaaliland siyaasiyiin qurbajoog oo dhamaantood sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhawaynta madaxweynaha waxayna yiraahdeen waqtiga oo kululaawgeed xilligaana waxmad ma hadal badan halkeena ku furay madaxweynaha muddiina la joogaya madaxweyne ku soo dhawow degmada Ceelafeyn insha Allah ta'ala wixii wara iyo wixii waraysiina gudibin ka dhigan doona waqtiga heer qaran ee uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waa soo dhawaynayna saga iyo waqtiga la socodaba taytal kastaaba uu sitay madaxweynaha waxaan leenahay anagoo ah xidadadii xidadadii degmada Ceelafeyn waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhawow soo dhawow soo dhawow aad iyo aad baan ku soo dhawaynaa madaxweyne xilli kulul baa lagu jiraa taraag dheer baad ka soo gasheen adiga waqtigaagaba aad iyo aad baan idin soo dhawaynay madaxweyne waxaan kugu soo dhawaynaynaa annagoo aanu kala haraynin oo aan afkii degmada Ceelafeyn iyana waxigeeda ku hadlaayo weji furan iyo qalbi furan baanu madaxweyne kugu soo dhawaynaynaa halkaa waxaa fadhiya odayadii degmada Ceelafeyn ee la baxay habar dhammaan halkaa waxaa taagan dumarkii habar dhammaan oo isku duuban dhammaantayo waxaan u soo diyaar garownay soo dhawayntaada inaan kugu soo dhawayno degmada Ceelafeyn aad baan kugu soo dhawaynaa madaxweyne safar dheer baa la soo dara Ceelafeyn hal afid bay ka cabataa markii halkaa aan dhex jooga dadkana waa talay soo tilmaamo waxa la yidhi waa biyaha inkastoo la yidhi meelooda marka la marayo biyaha laga hadlaa annagu xagga biyaha marka la yidhi maxay ugu baahi badan tihiin Ceelafeynay waxaanu leenahay biyo ayaanu u baahanahay waayo riig eeriyadan laga qodi karo oo macaani ma jiro biyaha ilaaleed ee jooga in laloo soo jiida aanu isku raacsanay haddaanu deegaanka nahay oo aanu magaalada ku waraabsanno oo nologu talagalo oo mashruuca ugu weyna looga dhigo taasna aanu soo jeedinayaa waqti minic abaa la joogaa mudane madaxweyne adiga iyo waftigaaga waxaan ugu soo dhawaynaynaa Ceelafeyn Ceelafeyn weli way qurux badan tahay waa adiga arka shalayna lixdii kooxood ee magaalada wada cayaaray kelmad badan iyo hadal halkan igama banaana ku soo dhawow annagoo qurbajoog iyo qulqulsoog ba haddaan nahay reer Ceelafeyn dadaalkii nabadda ee lagu bixiyey juhdiga badan ee xukuumaddu ay maalintii cid walba u soo dirtay ee culimaawdiinkii dalka u joogaan ee irgadii salaadiintii barigii hore dhameysay u joogaan annaguna aanu ku soo biirnay oo aanu dhinaceeda la qabanayno ayaanu kugu soo dhawaynaynaa maanta waxaanu diyaar u nahay bil xilli wal xarami inaanu arrintaa ka faraxalanno oo soo gabagabayno sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradda gaashaandhigga iyo xanaanada xoolaha halka badin maayo laba qodob uu maadhaayaa wanaag iyo biliic iyo xushmo iyo runtii midnima idin ka muuqata ilaahay idin siyaadiyo taas waa taa waxaan yara halkan kaga faa'iidaysanayaa fursadan ciidamadii idin ka mid noqday wiilashiina noqday ee amniga idinla sugayay ee ciidamada qaranka mudankeeda ahaa waxaan yara halkan kaga faa'iidaysanayaa inaanu hambalyo iyo mudnaan iyo sharfid iyo salaamba uga dirayana ilaahay hawsha idinla qabteen ee idinla garab taagnaayeen muddada hadda dhowrka biloodaba aan iyana uga hambalyeeyo waxaa aad iyo aad madaxweyne maanta nasiib wanaaga reer Ceelafeyn oo mid ah ina ilaa saacadda oo ay koodii tahay ay u taagan yihiin soo dhawayntaan waa waxaan harun jirin ayaan ihi dhawayto waxay ay calaamad u tahay cudurkii iyo shuushkii soo galay reer Ceelafeyn inuu baxay ka diyaar u nahay iyagoo diyaar u yihiin gebagabadiina waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ku hambalyoonaa maanta inaad oo sheegteen inaad muyeysan tihiin oo shuushku iyo cadaaladu oo naga baxday sa waxaa loo qayaa galmeeyaha reer Ceelafeyn hal wax waa ka codsanaya adigaaa haweenka shacmoyaha
هاي شيء ما كعصرية هاي كده لاتك بيا ما يكسر بطن بيا لهين بيا سكول لهين بيا عفار لهين بيا عدانا ولا لاتك تمام شعر ونبض على مسؤول عصير ونودي أنت نبض في القرية سا أبوه قاسي وبعدها أنت متعاون صار صار ما يعصرني أحمد مرسل عسكري ستار تي في عرف وين.